kusimaha duqa magaalada Muqdisho ana ku xigeenka duqa dhanka maamulka iyo maaliyadda Ibrahim Umar Mahad Alle ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya xaaladda degdegga ah si loo dirdirgeliyo adeegyada ay dawladda hoose ee xamar u hayso shacabka caasimadda loogana warqabo dadkii waxyeelladu ka soo gaartay mashaqadii dhacday. Waa kan afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saale Xasan Cumar oo akhrinaya warka ka soo baxay guddoomiye ku xigeenka dhanka maaliyadda ee gobolka Banaadir. Xamed Axmed kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibrahim Umar Mahadalle Ibrahim Dheere asigoo ka duulaya sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee dawladda hoose ee xamar u haysay shacabka Soomaaliyeed isla markaana shaqooyinkii ay si caadi ah xafiisyada ugu soo noqon lahaayeen waxa uu magacaabay guddiye kala gedisan kuwaasi oo ka shaqeynaya sidii loo dardargelin lahaa howlihii shaqo ee maamulka gobolka Banaadir u haya shacabka Soomaaliyeed. Kusimaha duqa Ibrahim Dheere waxa uu faray dhammaan agaasime ku-xigeenadii ay ka baxeen agaasimeyaasha inay si toosa boosaskii u buuxiyaan howlihii shaqana ay u wadaan. Sidoo kale guddoomi ku-xigeenadii degmooyinka ee iyaguna ka baxay guddoomiyaashii degmooyinka waxa uu faray in howlihii shaqo ee ka socday degmooyinka ay dardargeliyaan isla markaana shaqooyinka wadaan. Waxa uu sidoo kale kusimaha duqa magaalada Ibrahim Umar Mahadalle magacaabay guddi ka shaqeeya maaraynta iyo la tacaalidda xaaladaha degdega si howlihii caadiga ahayd dib u bilowdaan. Maxamed Axmed Xasan Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.